in aynu kaga hadalno ama ku falanqayno isbeddelka cusub ee ka dhacay deegaankeenii Hal-Apiseef area, kaas oo isbeddelo badan inkii dhinaca federaalka iyo dhinaca kale ee ismaamulkaba ay ka yimaadeen. Kelmaddeenna ugu horreysa ee ku wajahan isbeddelkaasuna waxay tahay in aynu hambalyeyno isbeddelka cusub ee dalkii ka dhacay gebi ahaantiisa. Warbixinno fara badan baa jira. Waxaan ku wareejin doonaa guddidan habeen ka mid ah oo dhawaan ka soo noqday waddankii intii isbeddelkani socday. Joogiyaha furitaankiisa intaanan halkaa u qaban waxay markii hore ahayd sheekada in waxba soo horreeya, laakiin aan ku soo noqdo hadalka guntiisa. Waxaan idiin siinayaa iminka ama ku dhiibayaa makarafoonka guddoomiyaha golahan oo iminka guddoomiyahaygu wuxuu ku maqan yahay waddankii guddoomiye ku-xigeenkii oo ah guddoomiyaha shirka inoo guddoominaya Cabdi Goole. Kusoo dhawo. Asalaamu calaykum. Runtii ergada sharafta leh ka timid goobaha kala duwan iyo gobollada qaar ba aada iyo aada iyo aada bay umahadsan tihiin inagoo environmentka aan ku jiro iyo maaragtay waqtiga sidii lagu yahay. Ujeedada maantana shirkeenni waxa weeyaan deegaankii iyo dalkii iyo deegaankii ballaanaa ee aynu maaragtay ku dhalanay oo runtii aynu dayacnay, bal inaynu wax iska weydiino iyadoo la ognahay inay socdaan isbeddello taariikhi ah ka dhacayaan, kuwaasoo haddii aynaan wax iska weydiin ay noqonaysa mid fursad dahabi ay naga lunto. Idinkuna aad tihiin dadkii aqoon-yahanka ah ee deegaanka ka soo jeeday, taladiinana maanta si xad-dhaafa loogu baahan yahay oo aan lahayn. Dee waxaan la qiyaasi kara inay tahay inaynu mustaqbalka ummaddaasi iyo deegaankaasi siday ula noolaan lahaayeen beelaha ay la nool yihiin ee killarka ay ku bahoobeen, sidii ay iyaguna maaragtay wax uga noqon lahaayeen, killarkana wax uga dhigi lahaayeen. Inaynu maanta wax iska weydiino aynuna runtii dee talooyin dhexalgalahoo ummaddaasi hadhowto wax u tara muddada sannado badan oo soo socda, inaynu runtii isla eegno aynu ka soo saaro go-aamo iyo outcome macnihii anfici doonaa dadka iyo dalka iyo deegaanka. Marka anu waxaan u kacay inaan idin mahad celiyo intiina timid anu ku hadlayaa guddida, waxaana rajaynayaa insha allahu inaynu dee waqti fiican iyo fursad fiican aynu maaragtay debate iyo discussion fiican ku qaadanayna inaan yeelan doono. Waana mahadsantihi. Aad iyo aad u guddoomiyuhu mahadsan yahay. Sidaa la sheegay, guddidu iyo xubno fara badan oo muhiima oo halkan joogaya kuwa maqanba waxa ay ku halwalaayeen muddo iminka 19 sano ama 12 sanoba ku jirto sidii ay qadiyada dadka deegaankeenna iyo dadka ku noolba ugu soo bandhigi lahaayeen bulshada inteeda kale, xuquuqda ka maqanna sida ugu fiican ee loogu dooni lahaa ayay u raadinayeen. Haddaba hawsha la galay waxaa ka mid ah maxamed xasan oo u dambeeyey oo dhawaan ka soo laabtay waddankii, shirar badanna goobjoog u ahaa isaga. Waxay looga warramay maxamed xasan kusoo dhawo. Dhammaan shirkan aanu ku baahnay haddii aad kasoo qayb gasheen, horta intaanu arrinkaa wadnay intan oo kale maanta kor umaanan helin. Ilaahay mahadi weeyaan hataas anuga soo qayb gasheen arrinkaana maanta qadiyad iyo maanta duhuriyad ahaan uga soo qayb gasheen. Anigu 4 qodob uma yar taabana isku taagayaa, 2 qodob waa 2 qodob un dalkii ugu tegay, labana waa 2 aan yar raacinayo rasiib feeriya. Qodobka koowaad, allahuma salli calaa maxamed, labadii nin halka kasoo jeeda waa weydeen sidii anu anbabaxaynay raggii fiisooyinka qaatay halaa ka mid ahayd ismaaciilo inaad eer raggii baxaanu ahayn 5,500 oo irga ah oo deegaanka soomaaliyeed ayaan isugu nimid leenka iminka aanu fadhinoo kale waxaa saa u fadhiyey 5 nin oo guddoominaya arrinkoo dhan intaan meesha joognay. 5-3 nin 4 nin afsamay ahaayeen, nina ciise ahaa. Haddii ilaahay dinkeeda leeyahay, raggii meesha joogay ee reer Sheekh Isxaaqan ugu tagnay rag dhallinyaro reer Dir dhaba ayay ahaayeen,
رجل بحدلان ويربقيو أركا كجبر قاليو أيها الكاسوها لكن ديرنان يوم حمسين ماي يبدأ كالسوني وحسن قرال كي عن يورب قرات ماي إلا إستريليا إلا مكان سامريكا كندا حق بدن بانو سكيه اللي أركا ويسو تشوف سدين سطو من بانو نقوني وحانو خلافني قد دي كسور تاي يقو سسيي وحولي أقبل بين هركا يدو مليين جوغان هطانو لك ريب السيفيريا صدحني لو أبصرع أياها اللي لابنا وحيا هاين جدوا ننوح عن الرياح عليو رياح دولة جيلب قوية وحما حمسة وقراني هاي رياح علي في الربا وين باتي نواح رياح قوية هي اللي جبتها هي اللي دقوين باليدين ويدوك حق باليدين وحنا نوك دقام بارو لهم طانو من هاي ريسة فيريا كل يلا بابا قلو ميل وان عدك للد قنين كيس إلا كيس يوم هو قلبي إنسان بانو لو تلالك يأضو الله بني بانو الله وقع لدي قدي ذاك كتغطيه خرجوا هو كل العوائل لكن رجع يقول لنا كتني يقدي لها أيام أرقى ما شو مطلعني من إسحاق دول قبل بلجين وقليح قبل دول ما إن حق يجيب الدوني لا ولا خيس مسار إنك دوني ولا فترة البن إنك دوني ولا كل البن إنك دوني حسب في اللي أنا روعة أيام طولنا أنا بقول عدنا نتكابر شمينا أركي تضبطن أو تيجان كأو حقيقة تنقل بوسيع يصوب بدن يأك نعم بدن رضيها أركي وأنا قصة بودي شربان وخبرني صدم بانو هين ريس فيريا إلا بقول إيا لما تمر مركي تمطق من أرين كيبان وشيديني وحيا نوسعني وين لا خاطين مركا أنو محمد هان يقود ديان ماشاك وطقني خرقي أنو دير نبي عصبابه وطقني ريس فيريا تدمي دايسان و آلي آد وقيريسان و أرين كامركي وربغة كغير جري لكن مركي ناركين آلي آد وقصو هلوبي أيان ماشي شرلك الله أنا وحنا خبرنا الآن إلا أي مكذا كل يشبع لون نبى نسوقين ونسوريين ونأرك كذا عنا مركا إل ما ذا الريال خلينا ما نطلع خاف بيا خسيف فيريا كونه تما ذا نقول بحال كل شيء إيه أنت مغنيبة وحلو بهاي هاي إنا يرو كرة يا إنا يرو فضيبة ماشي تلقي سفيري اللي قلتي خلينا تلقى كل شيء بذهي ولا كلين يروح قرب أول وفي تلقي تدخل لو هن شبيه لو بخد قليل يو لو بهتي جيو أيام كتر إنهم قارمي، مركا الله وحنا لص عنا مصنف، إنت كي لصال هيو، الله قلنا خذه، أول قد دوله، أو حلقة خبطه، عد إلى إليكم ما تقمني واسمين، نلونها أورا نبى وحي قمنيا، وحدا وحنا قفصان إذا دخل قفصان ميسو، وحنا دي شيء غيّا، عين كلينا تجتيا، كونوا وربا تيجان كتقصوا على مرا، وهي رسيفيريا، إلا مش ليرا مش ليرا وتعالى. iy ila balbiig ama coodani waxa weeyaan laba kun oo magaalo kolka laga bilaabo xashin ila weerane ila wari ila meesha la guraa maanta xis meesha la yaa gaashamo ila geed kasta laba magaalo la yaa gaashamo waxa ku taa 120 tigmo ya in am awar wa lixdan dhahr wa koob iyo konton xashwaat dabaatan دلكين أوح لقى خبطي إسكول وطو دولة دجان رو ودل وينك أبو حدا قبل ضيح إيه هرق رطور كشا إلا مهولي عد كاسو قيسا ما تلتو وحكا لو دي شاقيا دلكين يدلكين إنو نبدي هاي إنا العيد لقو بوبين إنا العيد لقو لحن نفسي قورا الصوم النقضي خلق يدلوها هيقا تلكي وحقوا بهاي يهين دبلوها بصوم دبلوها قلنا خضوه دبوح لوها وخبطوه دمري حفور بالميسي وطمي خلقوك مخيا حقيقة طوال المهنة وما تمر كانوا ماشى عنا لقاو حمي تكي ماشى كي ما كان ما قرانا نقول حمل لنا هي دام قد دارنا هاي تونس إنه دار اللي كسوه دي وعدي وطنية كل مية دي لما ملي قف باي مانية ما كان ولا حسين فيريا طبعا إسماعيل يو كتشران يو ما أنت يو يو نكاوي أيضا اللي يسوع كذا صاحب كي تيلان اتكبر أحمد ولا يحسن ولا كبير أو كصراع صباح كاتير بها الماضي الرجال dalkii wuxuu baahay dhaqaal u baahan yahay arimo u baahan yahay ku noqosho u baahan yahay wax tarbu u baahan yahay fatreen buu idin sameeyay inaga wax qabsanayna waxaana nina wax qabsan waxa uu qabsan mayso afar nin oo ilmo adeera oo afar digmo bare afar digmo ayay cid wax ma tii ciyo sheegaya wajaro oo custom ugu weyna oo 2 milyan oo gaadi maalinta ka soo galaan wallahi inaanu tirsanayn tuuladooda ka magac weyn waxa iyaga samaystay waa wax iyagu iska dhaadhiciyeen markaan waxaan leeyahay waan go'bixiyay wadiyashay
meeshaas gurmad bay u baahan tahay, qiiray u baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay. Arrinkaa in wax laga qabto oo dib loogu noqdo oo dalkaa maanta risee feeriya, walaa deegaan bayna weydiisanayn, walaa federaal bayna weydiisanayn, deegaankeenu waa nabad. 1,100 meel, 2,000 oo magaalo maanta inagoo gacanta ku haysano weeyaan, berberaa waraabinaysa, waxa waraabinaya maanta ay wajahale ina guuxa soo waxaa kartay meel ood weyne balidhiig 1,000 degmeynu leenahay iyo 1,000 santaraal. Markaan waxaan leeyahay ilmaadee riyaal odayaashiina halkaa jooga, dalkii rag buu baahan yahay, caqli buu baahan yahay, aqli buu baahan yahay, maskax buu baahan yahay, dhaqaal buu baahan yahay, in la gurmadaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay maxamed xasan oo bixintaa qiimaha leh. Iyadoo baa ku dari lahaayo dadkeen waxaa ka maqlay iminka halkaa ina dhigtay ama ka maqnaanshaha maamulka iyo talada waddanka iyo wuxoo dhan dad fara badan baa inaga joogo. Telekoobkii ugu dambeeyey baan xalay eegayay, Itoobiya may samayn telekoob intii ugu dambeysay, dhowrkii sane ugu dambeeyey. Officially kii dowladda 2007 ayaan ka helay internetka dhexdiisa xalay. Dadkeenu fara badan yahay, 70,000 halkee, 90,000 halkee, 60,000 halkee, laakiin xaggee ku tirsan yihiin? Gobol ay ku tirsan yihiin oo dadkaa u gaaro oo ay wax ku doontaan ma jiro. Haddii anay taasu jirin, markaa meel bay ku tirsan yihiin, meeshay ku tirsan yihiin waay. Dee waa dadkaale ma taqaanaay, waddankan annagaa iskale wey ayaa bilcaani loo hoos geeyey. Marka sidii aynu u wajahi lahayn arrinkaa waxu ka qaban lahayn iyo halka ay marayso taariikhda dowlad deegaanka iyo deegaanka Howden Reserve Area. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو وراء وحن دين كما نقيا وضياشين اليو سلطانك هالك عفضي يو لمان تيبا كسو قد كان كسو خيب كشين يادع جيب تينينا وطينا دانو موكو لانتان لا وحيدين سلطان فهذا الكي نوفر لكن وينو حريتونا وحبو ماها وحن دوني انا نو كشاكيو بالتاريخ اهان ولكينا يقولتين يتوبيا كبيرا waxaynu ku leenahay, waxaynu ka nahay, waxa ka soo baxa iyo xoogay isduu taagno iyo waxaynu wax ugu lacnahay dhulkan Howden Reserve Area la yidhaahdo 1914-kii bishii February siday taariikhdu qorayso ayaa Ingiriiska iyo Haile Selassie kala saxeexdeen in dhulkaasi kan ay hayso Ethiopia oo Ethiopia ay hayso. Soo 1914-ka bishii November waxaa lagu wareejiyay Ethiopia oo 6 bilood buu Ingiriisku gacanta ku sii hayay. Laba degmo lahaa Awbare iyo meesha la yiraahdo Awbare oo deegaankiisa laga xukumi jiray. Markii tomanadii loo wareejiyay jigjiga, Haile Selassie wuxuu ku daray laba degmo, Gaashaamo iyo Hashiin. Halkii Haile Selassie kaga tegay ayay taagan tahay. Imika intii Soomaalidu la soo noqotay ama Soomaalidu ay noqday Ethiopia la soo dhaafay dhirkii jiilka eriyay, waxa ka jiray oo markaa ay ugu yimaadeen 3,200 degmo iyo 9 gobol oo waxba u Haile Selassie bixiyay. Wixii maamuladii ka horreeyay madaxweynihii imika meesha laga qaaday Cabdi Ilaahay, wax maxay ahayd lagu kordhiyey ma jirin, laakiin Cabdi Ilaahay markuu yimi wuxuu ku kordhiyey 2 gobol oo kale iyo 14 degmo iyo 6 magaalo ismaamul. Inagu dalkaa ballaarkiisu waa 800 iyo dheeraad kilomitir, dhererkiisu baan leeyahay, ballaarkiisuna waa 350 meelaha qaarkood, meel baa jira, meelaha jira qaar aanay ka badnayn ilaa 30 kilomitir oo kale, laakiinse meesha ugu dheer waa ilaa 350 kilomitir. Dadka degan tirakoobkii ugu dambeeyey 2015-16 unit ku sameeyey dadka degan halkaas ee isaaqa oo kaliyahay waa 1,400,000 iyo 22,000. Matalan ba xoolaha ku nool adhiga waa 4,800,000 iyo dheeraad 1,000. Geelu waxa weeye 900,000 iyo 1,000. Lo'du waa 750,000. Waxaa mid walba dheer tirada ilaa revenue-ga waddanka kasoo baxa Howden Reserve la yiraahdo Ethiopia, tirada Soomaaliya Ethiopia 1,560,000 kasoo baxa Howden Reserve area 1,540,000 waxay kasoo baxdaa wajahda oo keliya harta shiikha soo raacda oo ah saylada xoolaha ugu weyn. Waxaa jira
xadka dheer dhul badan oo xooluhu ka tallaabaan oo ay markay ka yimaadaan hawdan safiriyada kale ku socdaan bixiro lagu cashuuro oo inta kale ka soo baxdo hadduu 156 deegaankeena ka soo baxdo bajetka waddanka Itoobiya waa 411 milyan inta marka deegaanka tiisu ay soo baxdo iyo la ysku daro maxaa la yidhahdaa ta ay dowladda dhexe ku caawiso ma aha mashaariicda horumarinta ee ceelasha iyo laydhka iyo biyaha iyo telefoonada iyo iskuullada iyo dhakhaatiirta waxa ma aha waa bajetka caadiga ah ee loogu talagalay in ay iyagu isku maamulaan wakiilka ayaan ka hadlaya ka federaalka kasoo baxayna inagu ahaa laakiin imika saddexdii xildhibaanba iyo awaare waxa weeye nimanka kale tolka lahayn magaaladeenada degan inaga waxay naga soo gaadha 415 milyan lacag ka yara 4 milyan gashaamo 1,500,000 xarshin 1,200,000 daroor waxaan umalaynayna 1 milyan tahay iyo 100 wax noocaasa intaas bay naga soo gaadha gobollana milki hadda 12 gobol baa laga dhigay marka hore 9 bay ahaayeen marka lay leeyahay hal qaybsado waxa la yidhaahdo wasiirada matalan ba wasiiradu waa 18 wasiir wasiiradu waxay hoos yimaadaan wasiirada dowladda federaalka waa 18 wasiir dowladda federaalka marka dowladda degan kastaana waxa weeye 18 wasiir 18ka wasiir ugu 12 sano ugu dambeeyay ama 12 sano ugu dambeeyay hal wasiir bay noqonayaan inay wasiir ku xigeen ama labo wasiir ku xigeen dadkeenna waa anigii idiin sheegay waa 1,500,000 ku dhudo dadka kilinka degana waa 4,500,000 waa wanted haddii xaq loo qaybinayo waxay idiin ugu yaraan 5 wasiir yaraan laakiin maxay wax ku weeyey markay iswaydiino waxa weeyey wax kasta oo wadankii la qaybinayo sida maaliyadda waxaa lagu qaybiyaa degmooyin iyo gobollo marka innaga marka wixii nooga soo hadal qaaday waxa la yidhaahdaa 2 gobol bay leeyihiin tusaale yar baan siinayaa tusaale baan siinayaa shirkii imika ugu dambeeyay ra-iisul wasaaraha 710 ergey baa la yidhi ra-iisul wasaaraha la kulmaa 820 baynu ku lahayn waayo waxay noo gooyay 3 degmo halka ay jir waa oo aan odhan karo reerihiina ugu yaray meesha degan baa 3 jeer ka badan ay 400 dheeraad ku lahaayeen amba aba iskuul amba markii madaxweynuhu khudbadeynayay ra-iisul wasaaruhu uu ka hadlayay soomaalida waxaan jecelahay soomaali mid howle wada leeyahay oo ciise iyo ugaadeen ayuu carabka ku dhufanayay bcause inaga meeshii totali waynu ka maqanahay khariidad ahaan sidii meeshaa baynoogu wareejiyey oday dambe oo ku noqdo dibidooda cabdiwaraabanu anagoo nimankan odayaasha beri aanu utagnay qaar kaga ka mid oo kulli 4 kii baa igu dambeysay buuri nin saaqo oo hawda rasefariya ka hadlaya dhibaatadu waxa weeye meesha waxba ku midiyay sababahana fadhna inaga leh fadhna waxa weeye wax loogu talagalay matalan ba cabdi ilay markuu samaynayay 4 degmo 8 kamida mise 7 kamida wuxuu ka sameeyey xadkii hawda safiriya iyo ugaadeen iyo udhexeeyey araarso ka soo bilow ilaa iyo wareer agtiida wuxuu dhigay 7 degmo oo xadka araarso iyo caale maxaa la yidhahday marka horeba halka awaar uu mari jiray birqood maxaa la yidhahday dig maxaa la yidhahday marsin wuxuu ugu talagalay dhulkaasi waxay ahayn dhul cidlaha oo marsin oo kale waxay ahayd qalin yar oo xoolinka cadaan oo 4 muhullin baa ka weynayd haddii meel degmo noqon se muhullin bay igani noqoto oo magaalo weyna wuxuu ugu talagalay inuu inagu afgooyo oo dib laynoogu soo guuro markii ay dadkii degi waayeen ciidankii uu ku beeray ee uu dejiyey iyo baraagii uu ku qoday ay noqon weyday wax socda uu ka dhigay degmooyin si dadka loo dejiyo dabadna waa lagu yidhay dagaaladii dhulka ka dhacay kii cilmihiisi oo kale iyo sababta u dhacay waxa waaye dhulka la degaameynayo iyo inay dadkii lahaayeen ay ku yidhahdeen ha degaameynin wadadani waa wadadii inoo dhexaysay sharqi lahayd ee 4 iyo 10 kii kala qaybin jirtay hawda reseferia iyo etoobiya hale iyo ugaadeenia marka maanta waxaa yaala
فرصد يا إسبدل وين أو كذا إيتوبيا فرصد أي إيتوبيا كذا علي أتيني هل كأني كبير شو هو إن إلي يكوي كوريس وحكوري سجال مدحويني مد عيسى يمد عيسى قم ويانا تطبرك كلو حيا لقادي ما يكرم وحين ما تكالينين وطن قبطان من كيم كيم مصطفى عبد الله كسر عزبيها وأعرفين دولة بوليسي طبعاً طبعاً نوت بوليسي وأهيمان نبتغليري يوسيق من الحتوية ذا يلو في تونسي وحا أوردا مرحبا وقال كي بشاني اللي إذا تطبعتها وأهير كلي وحال عرقتاين ووضادي كيو هرا مرأي مرأي قطبت دي غيسا وسارا وهرتي سكا أخرية يا أحمس إذا يخرينا أو بال مرأي رسول قدرين يا إدي براشا كويسي إتوبيا وقدرين يا نيكو ما أنت واحد وبيدي and it took ugaade waxay soo qaybiyeen ila shan darood oo enuf in maamul kitchen in hala dumidi aanteen kale waxa soo dhay markii leedii abdiile meeshii waa laga qaaday way dibada waxay ku qoodo qabsareeyay in new boliska laga farpartagalamo oo enuf in new boliski gamtay isku hayntirina ay midii si aan u ku qoob in gaanto inaga waxaynu isku haysanaa waa qaragtan italkiina waxa ka aragtan سجل كاس النضوج يعني أرتيني أنت هاي كبر ما ننهيلين وحا محاك يعني سوابتك أنت وحوي هك يلك اللي نجينا غير تيجي عمرك عبدي اللي جبت كتيرين يدونين شمال لا قطع لنا تنا هلا يان قبرنا وين هلا يسون وحين أقول هلا يسون إنك نقول نسخة يسون أو حلو كيوين وحين أقول هلا يسون أفري ليه لينك بقى نوريت خالني وين كيا أفري ليه لينك تقال كام حرامي شمال وين كيا todobiyo todobaatan ka baartay todobaadka uu ka yaanay markii aynu soo qaxnay dib aynu qadno Soomaaliland mar walba halkaas uu yadiina wax ka dhigi weeyay tii kale ee aynu iyada ku horeynay marka qabsanay in hadalka lala kala tubkado ma wanaagsan waxa wanaagsan waxay maanta wax inoogu noqonayaan midnimo iyo inagu gidi cad u xaarin istaagna gidi cad u xaarin istaagna waxa weeye deegaankeenu history uu leeyahay afar iyo konton kiiba lagu bixiyay oo si sharciyan lagu bixiyay hadka ay kiiniya leedahay Ethiopia leedahay ee Djibouti leedahay Somaliland leedahay ee Uganda iyo Tanzania iyo Sudan leeyihiin beeleeyo Afrika xadalkeedii lagu doodayay bay ka mid tahay mowqifkeenu waxa weeye in aynu dowladda Ethiopia ku mid nahay ma beddeli karo kama hor iman karo waxaanu ka mid nahay dowladda federaalka Ethiopia laakiin waxaanu wax ku yeelaynaa ama aynu Soomaalida kaga siin doon karaa inagu mowqifkeena meel aad ka dhigna inu ka dhigay doona insha Allah taala gudida iyo si xayidan marka meesha waxa ka jira iyo waxa ka dhisan waa waxa waxaynu ku leenahay waa waxa hadeenu doonayno inaynu ka mid noqono waxaynu wax ka mid noqon karaa ma aha wasiirro la ina siiyo mar aan xirdimaan libaana leeyo kubiyo waxa weeye in aynu helo gobollo iyo degmooyin aynu mashariicda wadanka kaga socota iyo horumarkiisa kaga qayb qaadano kaasa wasiirku ka soo baxaa kaasa xildhibaanku ka soo baxaa kaasa wax lagu qaybsadaa kaas baa magac ku yeelan karta kaasna waxaynu ku helaynaa inagoo mowqif cad istaagna maanta shirar baa ka dhacay qaarada way soo socdaan meesha la yidhaahdo imika Denmark oo kale Copenhagen shir baa ka dhacay shirkaasi wuxuu xoojinayay Kenya waxay ku baaqeen midnimada waxay ku baaqeen inay meel cad iska tahay tobi waxa ay mustaqbalka idinka ku intuuna insha Allah taala shirba kana ay jigjiga waxa ay maanta inkastoo telefoonadu ay gali waayeen in lala kulmo madaxweynaha waxa lala tagay waxa ay ahayd laba arrin markii dee wasiiradii si dhigay wasiirku xigeen iyo wasiirba la seenayay ilmada inay intiqaadan waayeen aqti qoreed ay ku soo noqdeen gudidii ay yiraahdeen maxaa yiraahda gudidii waxay sala garatay oo ay yiraahdeen mulugin ka isanka haabu ila shalayta jibii bay hadin loo tago markii ay fariisteen odayaashi arkayse ka yimaadeen sultan xasan iyo sultan maxamed xirtaqani iyo odayaashi kale ka badnaa isu yimaadeen hudheel ku shire ee odayaashi ku yiraahdeen arkaysa ka timaadeen arkaysa waxa ka jira waa ognahay ma waxa noo timaadeen inaad nagu soo kulmataan oo aad waxna la qabataan mise inaad khilaaf noo timaadaan ma inaad nagu soo kulmano talaan ku soconaa meel baan marayna noo gudoomiya naad yeelo sidii baa lagu gudoomiyay waxaa la isla gartay in ergooyinka kala soo socda oo reer kale oo maqnaa oo maanta shalay tiimana ay xalay tiimana ay isugu maanta la loo kulmo madaxweynaha laba waxba lagu kulmay ra'iisul wasaare ka isla ma madaxweynaha kil kilka anagu
وسير كام الدولي وحبا كام الدولي وأنا موقف كين كل يعني كنت ودي دولي وأنا كهالدولي ناتشلي واحد عادي مقصود سما يسي وسحني سا برلمان ما ولتكي سا سلا كل خصاب ضمن عاد ما قاعدين برلمان كام ولتكي سا ما كتر سما يسا إن الكوبل يدك ما ينقل واقع مايا وها هدو هاي لادنا وسيدين بدوني دي سومالي اللي هو كنا بحينا سومالي ما كان نولي بنا لكن هدو ما يلادو وده عقب نتاجنا هي هاو ده سيف اللي يلادو شرر قدم بينا وقبنا يعني إن شاء الله تعالى ومولي ماش اللي قبنا هي يسيدين وقبنا هي قاب كل عيبين لكن مركا قوان كاسي صوبه لوجو تلاقي إن قوان عضو مليسن لقصو صاروا waxaan u idin sheegay walaalayaal waxaan maxamed ku noqon karaa dalkaasi dalkan kale inuu sheegayno kama yara waxba kama yara xoolaha iyo adduunka halkan lagu cunaana halkan yaalaan ka soo baxaan waxa laga dhoofinayaa 4 milyan oo ari ka doofay berbera partan bay taqaan dii geel yar iyo looma ninkii reer miyiga haba inuu ka nimi iyo islaantaas maxay tii new boys la ayay tii aadintii sugaad si tayo hargeysar geenisa ama burcad geenisa halkan dhig hadii kala mid ci ta qaad kanasi iyo kiishka midaha halkii marayso kiishka midaha aan leeyay jiray midaha ayaa xabagta iyo subaka waxa ugu daran bay hayeen in ay dadku qabsan jireen intaas ay ku kaganin todayaan waa wiilo kooda ahay iyo rag badan oo meesha ka yimid inuu ku joogna waxaan u maleynayaa lantan oo kaliya in maanta laga helayo markay waxaanu dhaleen waxaan si dhaleen laga eegayneen 10,000 qof keenayno ma aheyn 100 qof maanta halkii maadaan haddii ugu bataan dee weel ugu naayinka soo socotay luluntay inta halkii na fadhiday intaas ay ma qaan aad baalay ugu baahiyay geesinimo leh oo ragga jigjiga jooga ee salaadiintii waa wiimid iyo wax garad kireeb jigjiga ee salaadiintii hore ee jigjiga jooga sida todobiyo tobana in aynu ka soo saaro qaan aad oo aad idinku guysaan aniguna dibba ku dhufano assalaamu alaykum wa rahmatullahi waxaan imikana weeyay ah ugu dida kamida laban baa absoluut yahay yusuf iyo xamse baa weeyay xamse ku horaysiinaya dina oo nabiina wa xabiina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma baad salaadinta ugaasha agoonyahanada gudida dhammaantiin baa ayaa agoonyahanada baa imaan waxaan salaamayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh salaam baadi waxaan maranayaa xubniga horeeyay ayaa dadka dhameeyay wuxuu ma harin hadalaysi raahda aan xasuustay wuxuu lagu yiriyay taariikhda weyn gurfeeyay gahir iyo halkii faarax aan galabta joogay guubaabadeeda durkii ee gabaygan ma sheego man kaalintiisi nin gabay ficil gadootiyo kurbootkii caruuraha yar yar ee kamana mooyaan in garaad la taariikhdu way gada tusaysa kashinimu kama qayow kashin nimu kama qayow maraad goosataa tii buu abdiidan buu haru maantii gabayga waxaan mid jeeda ilmada real inaga dayacnay meeshan maanta waxay noo soo martay fursad qaali ah fursada qaaliga ee dahabiga ee taagan haddii inaan ka faa'iideysan oo ay musilay tahay aynaan uga faa'iideysan halkii mid wixii na gaaray oo garanaysan wixii na gaaray lagama sheekayn karo wax ka taran baynu ku soo socdaa hadii korona soomaaliyu taariikhda dhacday ayay baa uga sheekaysaa waxa muhiim ah in muhiimadda la saaro wixii dhacay maxay ku dhaceen siday u dhaceen iyo inaanay dib inoogu dhicin waan ka wada dareensanahay waxaan qodobka koowaad ee aynu ku gaari karnaa niyir ma yahay tan taariikhda in yar dib ugu noqdo waxa isaga nimanka la yiraahdo isaga waxaan ku sharaxnaa maanta waxaanu sii nabadnaa marka layna dilo ee layna calaaniyo ee layna dhaxo ee layna xiro ugu waliba iskiigu afka u taagaya waxba qaban waayo ayaynu sii nabadnaa markaanu sii nabadnana tusaale ahaan soo qaadanay sanadkii kale guur baynu ka gaarnaa waxa aynu sii nabadnaa aynu ku midownayno daacadda ka noqono maantana tiyo kale laynoogu baxay guushii waxaynu ku gaari karnaa waanu ku soo baxsan karnaa waa midnimo wadajir aynu isku duubanayno weliba kor u soconano oo ogtahay shirka ugu dambeeyeysa ay ka dhawaajiyeen dir dhaba ka dhacay dir baynu taagnayn dir maxamed oo ka sheekeynaya dir bay marayeen dir oo laynagu layay oo laynagu arkayn xataa taana waxaa keentay tafraarug iyo kala daadsanaan waxaanaynu ognahay inaynu isli weli kala dusanno haddaa runta doonsaan weli si fiican uma midaysanin marba nin baa tagaya marba gruub gruubo badan oo sabsa way jiraan rag badan oo midnimada wadaa laakiin rag badan oo individual u socda ayaana jira shaqsiyaad soo socda ama individual ka u socdaa
wuxuu helayay abuwa wasiir ama waa laba oo aynaan maanta u baahnayn sidaa xuseen ka sanqariyey waxaynu u baahan waxa lagu soo baxayaa inaynu gobollada gobollo la mida xello oo iyaga laga soo baxaya wax lagu helaa inaynu baarlamaanka oo ka tirada gooniya ah oo ka madaxweynaha dooranaya ah oo ka ansixinaya ah wasiirada inaynu cod ku yeelano oo aynu qaybtayni doonno oo caanada tiba dowlad la qabay aynu sideeda u gallo oo halkan dheer oo adag oo qadhaadh oo hanjabaad iyo cagshuulinba aynu arki doonno aynu u bareedno oynu ka mirabdalno ka biibijina loo baahan yahay oynu geysinimo iyo raganimo samayno haddii aynu taa weynana optionkeenna labaad waxa weeye inaynu meesheena inagu kiilkeenna u madax banaanaano howd and reserve area oynu dowladda dhexe hoos tagno labadaa go-aan oo keliya ayaa looga baahan yahay oo odayaasha iyo caadilada iyo salaadiintu isku raacaan oo arrinkii adduunka la geliyo layskula ogaado layskana baafiyo brobagandaha iyo dacaayadda iyo wixii ina kala kaxaynaya aynu iska diidno sidaasu maynu wax ku noqononaa hadalka badin maayo intii kale waa la yidhi waan idinla salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waxaan umalaynaya hadalka waa la yidhi intii maaratay nuxurkiisii halkana waxaan isugu nimid inaynu mataana aynu kutashanno ahayhayna waa laga soo sheekeeyo taariikhda nin waliba aad baa dee loogu dheregsan yahay ragba waa ku raggeeda maanta idaga ayay mataana arrintu kaladaarin tahay waddankiina waa laga yimid oo ethoobiya iyo somaliland meel kasta waa laga yimid laakiin dadkeenan qurba joogta diasporaha waa very very important inaynu mataqaanaa aynu taageerno hiil iyo hooba waayo aqoonyaha badan baa jooga salaadiintii caqaashii cid waliba waa ku dhanta halkan reeshaksa inuu tashado oo dagaalkii halkinkii uu galay sm u galay in sm kale la sameeyo oo loo galo mataqaanaa hawdan raisadaya ayaa loo baahan yahay hadalka badan maayo informationka loo wala sheegay marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baad umahadsan tahay axmed iminkale waxaan kusoo dhaweynayaa yuusufas hadalkii buur assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan horta dhammaantiin waa laidin mahadnaqayaa dhammaantiin odayaashan kasoo qayb gala shirkan aad iyo aad baan idin ku mahadnaqaynaa waan kusoo dhaweynaynaa taas waa taas waxaan in yar baan ku celinayaa oo waxaan markii shirarkan oo kale isugu nimaaday hawda sifeeriya doonin horta wax somalilan ku shaqa yaynaan naga yara fogeeya had iyo jeer waayo dee dal waa isma qaban karaan dee waa waxyaabaha dhulkeena aynu had iyo jeer iyo dhibaatooyinka jira ka mid ah taas aynaan fahamsanayn waxay kala yihiin dadka badankiisu jortigiisu waxa weyaan dee horta hadalkii waa layidhi waa la dhameeyey alxamdulilahi rabbi caalamiin waxaana iminka dee loo gudbi doonaa dee wixii la yeelayo kuli de odayaashu ayaa maxaan ku dhahdaa aynu ku wareejin doono hadalka haddii ilahay na gaarsiiyo dhibaatooyinka maxaan ku dhahay ka jira maanta aynu ognahay waxay horta waddankan malihin runtii markaad runta doonaysa ganacsatada oo kale marka ay doonayaan in loo jiidiyo bilmatalin liisinkooda ganacsiga ma helaan oo lama siiyo marka mustuuqahooda iyo sharcigooda basaboorkooda ma helaan oo maxaa kuraada ambaalkaasaba laga jexjexaa waxaa loo aaminsan yahay dhulkan bimicda marka aynu macan hadday aynu dib ugu noqono dhulkan hawdi safeeriya inaanu ninkan jooga u dhalanin marka waxa weyaan wax kastaba ha lagu sheego ama ha la dilo haddii dib haddana marka hadda wixii xaaladihiina soo maray isaga sheekan meelo weyn ogni waxa weyaan markaan kusoo dhawaado hadalka dee shirarkii kasoo dhacay maxaan ku dhahdaa dee laba al-sababa oo jigjiga ku dambeeyey oo dadkii kasoo shaqeeyey nimo dhalinyara runtii oo xoog leh iyo odayaalba dee waa ka mid bay ahaayeen howlahoodii si fiican bay u maamuleen guddiyee samaysteen si wanaagsan u shaqeynaya iyadoo halkaa la marinaya ayaa waxaa yimid niman gudaha ka yimid oo salaadiintii waaweyneyda arrinkaasi runtii waa laga yara qoofay dabeetana markii dambe de wataa iminka arrinkii si wanaagsan oo qurux badan le ayuu u dhammaaday
يهداو دياشيدي عقاشيدي سلادين سيتين ولو هو جامليسن انا ولو انا كتبو فيلدون هدا سو انا سنو غوبنيبري او رير كان يساق ليلا مانتا اد ان تلديسي دي ماركو ري هو ليدي دي بي حدي اد ما ممكن سي تلديسي اد كا قيب جلسه هرمود نكونسان انا ولو وخيانو هنا ولد سو ورجينا انا غسل اسلاف فرتي ساس الشيخ هذا كله ماتي مركاين وحوين وهذا شر شو شر كذا تمين سجدون هذيل هنا قرسيه شر كين اللي كيوح هرمود يه هل جن كلوج اللي يهوا ده سفيريا إن هدي إثيوبيا اللي الدنيا روحنا مثلا هاي أرن كين إنه إني إيه يو حافر هذا يدور الدين وقاعدين بكتب بي إن كه إن إنه كهري ويا ودن كان مر لبا هرت وح وحق هذا سيدي ودن كه إن إثيوبيا اللي جوري تي إن مرنا بدول إسلامنا وح حق هذا وودنا كاسي ليه يعني هذه سكول نقطية هذه أي هذه يجي كله دي دولة هاي اللي هاي ورنا هاي نقطة مرنا بديكم هنا هرك وحوين هذا استجش كان منو نقول يبغوا كل ركسين هاي لو أتذكر قبل خلاص استا لكن وح نحور كأن إيماشن أي عمان تقود تشونا ورهن تويس بديش وسياسة عصبة صعدت مانتر إن إني قلنا خرنا وين أطول ماي مانتر وين أطول ما هو حتى تيد دم بإله صاد دورتي إن دولتك محمد لا بد له أكين طي الصومال ده الله صوت دورتي بحب كملين إنه وحنا كهيل مين إن ويا وحين ويل إنه وحكي إنه كهل كريه الله من مين بقى ميس كبر مفلي وحنا ميس ككل ما ما حس نظير برجع وحين سيدي إنه محمد هذا ميس كا أصوف فريسانه إنه حقني حقوق ديني أدورنا هي بينه هرتم فرينا مركاين تلدي دي تشاريه دي با وقال بوتين وديال بوتين ان اقونتي دي او مغنيت بوتين شركه ما انت هكا فليه انت ميل بده بلغ سويه مدها لغ سويه دي بده لغ سويه ان دكتا دسك تاغن ان دواقي سو ليري هي وان اد بونس او غيرني محقر عداين ان دي ان دسك دغه هوده هي دي ميل هلغ ود حدلو ان وحين كو دواقينا وحين كملي سنهي ما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ayaa gudidan oo aan markii hore ka booday ee ninka halka fadhiina Suleyman Dugaal Baleena waa xubin qaali ah marka aad wada si kala dambeeyeen aanina soo gaabeen Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa salaatu wa salaamu ala Rasuulillaahi Sallallaahu Alayhi wa Sallam kulli hadalku waa la wada yiri oo ana haray looma hadlo anigu laba kelmado kaliya waan meesha ku biirinayaa ee ah nimay hoow gudidaada arkaysan waxay shaqeynaysaa marka salaalay sheegay dhowr iyo toban sano shaqeynaysaa gudi istaqaantay oo si weynashay isugu yeedhay oo doontay lagu hansiyo markii hore ku bilaabantay mar intana ka sii dadku ay ka qoon weynayeen way jirtay haddana dadkeena waa aragtana maalina waa la isugu yimaadaa maalina waa lagu kala xaraa hawsha gudiyaas gudi hari weeyday oo istaqaankeeda iyo isku tashigeeda gaarka ku hari weeyday baahay geed dheeriye geeb gaar ah u fuushay inaannu safaarada ku xidnaano inaan dawladda Itoobiya dawladda dhexe iyo istaqaan kala dhex marin inaan dacwadihii iyo wixii ka dhacay waddankaas oo dhan intaan hor gareeyay ayay wixii waxay noo yaalayeen taasi waa mid ta kale waxaan ku taamnay inaan sidiinaas oo kale ma dad qurba jooga oo hawda reseferia ah oo iyo dadkii waddanka lahaa ah nimayo calanka sawbtiin qurba joogu wax weyn baa adduunka ka bedelay imika ummadaha ka hadda oo ogtihiin in ka dhowr sano ka hor 4 sano ka hor reer ciise la ilaabay dhulkiisa la waxa laga sameeyay beero kambiyaal la siinaya 150 qurba joog baa tiri gudiri way faristeen maalinta salaas soo toogsado wasiirka wasaaradda waan idin imanayaa loo soo toogsay waan adduunka wax laga hagaajinayo qurba jooga laga hagaajiyo dadkii isla waa talay in ka horreeyo dadkii waddanka soo ciidin ma joogto intii laasa u cida maanta dadkii waddanka joogay inaan noqono dad isku duuban oo hadii la helo shir isaaq oo midaysan in qurba joogu intu gudiga la soo xeeyaan in la togo dad isku xiran oo gudidi iyo qurba joogu iyo xubba hadii shir la helo gudaha laga helo aynu tagno oo sida gudidu sheegtay in waxa wax kula goynay dadkeena ta maanka gashada oo nimay hooyina halkaanta isugu nimaadno maanta oo inu hadal niraahno yeyna ku kala tagin inu noqono dad arinta hadal ka sii wada oo nin waliba kusoo tala galo inuu meesha shaqadeeda qayb ka galo waxba hadalka badan maayo kulliyadeedu kuna waa hadheen waan inu ku wada shanaynaa waan idin salaamayaa waan idin mahadnaqayaa sad uga soo qayb gasheen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sarewan بسم الله الرحمن الرحيم سلاطين تا خضياشا وحقراتكا قديدة بمان تقول السلام عليكم السلام عليكم السلام انت هتبديت عروحان قال ليهم شركي كده عيتر دبه ايتريد ان الكتاقه الروح
shirkiina iyo addis ababa kaasoo lagu dooniyey in xaqeena lagu helo. Marka aad adigu isu dhan tahay ee aad midaysan tahay ayaad u helaysa reer keliya ku heli maysa, waxaad ku helaysaa adiga oo midaysan. Markaan waxaan isu taageerin inaanu taageerno shirka in aanu dadaal ku fidinahay haddaynu dadweynahaynahayba aan isbedbal taagno. Ninkan odaga ah ee madaxweynaha isbadeegaanka Mustafe Agserna arrintaan u dirayna waxa weeye war tirsale adiga dulmi ka carariyay oo haddii ilaahay ka dhigayo dulmi diidaha maanta tii ha samayn si ay kugu fududaato haddii ilaahay ka dhigayo madaxnimadaadu ama hogaamintaadu ha samayn maanta tii oo kale adiga dowladdaaduba oo ha ku samayn dadka hareeraha ka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad bay guddida iyo sadaba dhammaantood mahadsan yihiin. Waxaan imika mikrofoonka ugu yeedhaya Sultan Ibraahim Dalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan umahadnaynaa gidigeenba guddida 10 sannadood ilaahay barakeeyo ku howlanay danteenna guud oo inu ducaynaynaa in ilaahay subxaana watacaala kheyr siiyo camalkooda ay wadeen intaana mid camal naajix oo kale maantaynu bilaabayno ka dhigo. Marka runtiidda weyn aan u ducaynaa inagu danta guud kuma wanaagsana haddana Soomaaliya waa nahay individualism baanu nahay. Qof walba danta guud inaynu u hoggaansanaano oo ka shaqayno aad iyo aad bay muhiim tahay inuuna communitygana xataa magaalo kasta inuu ku noolay waddankan aad baan u dayacanahay taana waa fariinaan idiin gudbinaya kamaa dhaqameed ahaan. Runtii waxaan u dhaafi doonaa discussionka dadka hogaanada iyo odayaasha u dhaafi doonaa. Anigu waxaan jeclahay inuu marka hore inaynu isku guwaabino mar haddii nimankii news place loo oran jiray naga tageen in nabad nabadgelyada seynu ilaahayno nabadgelyada ilaahay ku waxbuu inaga kaxeeyay inagu inaynu degmooyinkeena dhulkeena saan usoo gelin dadkii balaayada ahaa inaynu nabadgelyadana aweer aynu ku ahaano wacyigelin dadkeena u samayno aynu wadno. Anigu intaa ka warhaya dee wadogtiino dowladda subaana watay dowladda cusub waxaan seen u fadhina halkan cid waliba waxay ku fakiraysaa inay la jaan qaado maalmuhuna adduyada waa saddexo oo mid tegey iyo mid jooga iyo mid soo socda. Waxaanu ka fakeraynaa kaa soo socda muxuu noqon doona inaynu aada uga fakerno fariin halkan ka diro inagu aynu ku taageerino odayaasheena iyo salaadiinta joogta iyo halka boqor maxamed cali carabba ugu dambeeyo saaka ka baxay hargeysa. Marka way joogaa salaadiinta iyo odayaasha iyo qoyaanada intaba way joogaa. Marka inaynu codkeena ku taageero waxaynu doonaynaa inagu yaa loo baahan yahay. Aniga magacayga waxa laya Sultan Ibraahim Adan Ismaaciil ismana qaan rag badan meesha jooga raalliga ahaada waa ilaahay barka waleeda sheeg. Talabaad anigu waxaa ila tahay horta inaynu iska ilaalino dadka Soomaaliyeed meesha ku nool inaynu guri uga baxno waynu policyna nimaadaa dadka inaga wadana oo fikirka caamka dadka kala mida haddana waxa inoo gaarkaas aynu sheegayno inaynu doorano talada inaynu ku fikirin sayn sheegaya inaynu noqono qof kudantiisa inu ka fikiro iska ilaalino siyaasadda ah aniga aynu raadsano mustaqbal dheer berito aynu ku fikiro si u lahelna gobollo iyo taas aanu runtii taageeraya soo jeedisay guddidu inaynu dadka ka baxaan iska ilaalino way horaalino magaalada wax horeynu doonayno haddaynu imikana inaga runtii aan lahayn aynu noqono aynu ka tagno isaaqnimada iyo reserveria aynu ku doodayno oo ah pointka ugu xooga badan oo xagga dir ka jiro haddana hadday dul dhex dhigno arrinteena waxa laga yaba inay lumto oo aynu sii doonayno noqono cid kale ka faa'iidaysato. Marka runtii haddana waynaynu siyaasaddeenna iyo shirarkeenna waxu dhan noqdaan mid aan cunfi ahayn oo goonisu taag iyo magaraansa laga dareemo wax gooniya aad iyo aad waxaanu taageersanayta ah in berita laga fikiro oo la yidhahdo waxaanu doonaynaa annagu gobollo waxaanu doonaynaa qaybtaanu leenahay nabadgelyadan inu adkayno fayraskii qabyaaladii xaggaa jiray halkan joogay curyaamiyey waddankeena aynu ka baxno oo aynu ku baraarugno midnimo iyo waxwada qabsi iyo nabad aynu ka shaqayno oo hadday meeshan fowda noqoto dacdina wax kusii mayso nabad wax lagu helaa aad iyo aad baan idinsanaa baraka rabbi salaamuna khayr aligaa. بسم الله الرحمن الرحيم مقعيق أحمد حسن عنا يا الله
waxaan aad iyo aad u salaamayaa odayaasha kasoo qayb galay shirkan iyo guddida isugu keen yeedhay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo arrimaheenna iyo hawlaheennaba aynu ka tashano. Aad iyo aad guddidu in badan baanu aragnay, in badan bay soo wadeen shaqo volontari ay soo wadeen oo dheer. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay dan guud bay u shaqaynayaane in ilaahay ku guuleeyo. War guusha waa idiin muuqataaye idinkuna inaad farsamaysaan oo imaka berigi hore mala awaal bay iskaga soconaye. Dowladdii hore ee inay inayna wax kumaynaan haysanin, tanna wax kuma haysano. Laakiin maanta isbedelkaa dhacay dalka Ethiopia ka dhacay mid la filayay mayhayn. Ilaahay baa keenay inaynu isbedelkaa cusub ka qayb galno oo iska muujino. Waa wax aynu xaq u leenahay, waana wax laynooga baahan yahay. Horta nimaya dhulkeenu diina baaxadiisu waynaynu ogaanaa. Waa dhulka intaa le sidii raggii horeba sheegay guddidu sheegtay xuseen iyo maxamedna iyo warbixinta inoogu bixiyeen khayraadku dalku wuxuu yaalla hawd aan risiibeerna run weeye inaynu ka shaqaysano. Nimaan hadalna hooyadii waxma sii samaynay. Waxaan oran lahaa odayaashu shirkay inoosa iyo barboosaladay soo jeediyeen inagoo ka ambaraacayna sidii hore ee dalku usoo noolaa inay ilayna wax kamaynaan helin. Tanna fili maayo inaynu wax ka helino weelkeediinba ilooma samaysna. War weelkii horta aan tolanno, weelka sidaynu u tolanaana waxa weeye ha ka sugina in madaxweynaha inanka yaree aan waaya aragga ahayn ee shalayta yimi ee ogaadeen inuu ina yidhaahdo 3 gool baa idin siiyey iyo 10 gool baa idin siiyey. Wuxuu waxay nagu siinayaa waxa weeye inagoo oo meel adag istaagna. Ta adagaynu istaagnana waxa weeye inagoo dowladda fadal la qabtana oo looyarra qabsanna oo dalka intaa leeg iyo bablationka intaa leeg iyo resourceka intaa leeg baynu haysanaaye aynu waxaynu haysano dhul iyo dadba ku gorgortanno oo markii hore laynoo diidanaa ayay tahay inaynu maanta inankan yaree cusub aynu barino. Waxaana inaan siin maayo waxna ka heli mayno. Waxaan ku idin leeyahay waxaad leedahay aynu meel adag qabsano oo aynu iska dhaafno inankan madaxweynaha cusub oo aynu dowladda federaalka ula tagno loo yaro qabsano dhulkeena iyo resourcekeena aynu haysano iyo deegaankeena intu leeyahay iyo populationkeena aynu ku xisaabtano oo gobollo doorano 3 gobol iyo 4 gobolba waynu keenaa inaynu helno. Degmooyinna waynu u baahannahay, gobollana waynu u baahannahay. Arrinta aynu halkaa ka baqaadno oo arrintan loo yaro iyo dad aqoonyahan ay isula tagno intaas aan ugu soo gabgabayn lahaa hadalkayga. Wana mahadsantihi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag maanta shirweynahan ay taariikhiga ay isugu yimaadeen jaaliyadda degan Howdah Reserve Area UK waxa shirweynahan ay kataliska ummadda ay ku falanqeeyeen waqti aad u dheer, waxaana ay arrintoodii ku soo ururtay labada qodob oo ah in ay garnaqsigooda ka bilaabaan deegaanka iyo madaxweynaha cusub iyo golaha xisbiga ee deegaanka Soomaalida, iyo inay iyagu weegaayo taariikhiyo waxyaabihii cadaalad darrada iyo dulmigii hore ku dhacay darteed ay go'aansadaan in ay noqdaan killer 10-aad oo ka tirsan dalweynaha Ethiopia, kulana noolaadaan killarkii Soomaalida iyaga oo walaalo isag degin oo 2 killara siday killarka u heli lahaayeenna ay ka hawlgalaan iyaga oo maaragtay aqoonyahanada iyo looyarada deegaanku ay ka garnaqsanayaan heedaha dhexe ee dowladda Ethiopia, hadday noqoto wasaaradda federaalka ta arrimaha dibadda iyo ta golayaasha deegaanadaba. Labadaasi arrimood ayaa isag yaala
waxaana ay arintaasi noqonaysaa mid ay ummad badan oo ku nool Yurub, Mareykan, Kanada, Australia iyo Middle Eastkuba ay danaynayaan inay arrintaa la wadaagayaan oo ay maaragtay dareenkaasi uu ku jiro gobolladaasi dadka deggan inay maaragtay masiirkooda taariikhiga ah xilligan isbeddelka iyo kala guurka ah inay maaragtay ku falanqeeyaan. Marka waxaan idinka codsanayaa idinka oo qof waliba uu maaragtay ka dharagsan yahay wixii maanta dooda iyo dhibeetkii discussionkii xoogga lahaa inuu bal aad go-aan ka gaadhaan labadaa qodobka ay maaragtay danta ku jirto. Waanad mahadsantihiin. Qodobka koowaad waxa weeye ma waxaynu wax la wadaagnaa dowladda deegaanka Soomaalida ee cusub iyo xisbiga dimuqraadiga ah ee deegaanka Soomaalida oo aynu garteenna iyo dulmiga ayna saaran inay xaliyaan oo solution loo helo mataasaynu garnaqsi ula tagnaa yaa u codaynaya markaa taas? Waxaynu haddaba waxa kale oo iyadana taallaa meesha qodobka ah ma waxaynu noqonaa killer madax bannaan oo killerka tobnaad ee dowladda deegaanka ee dowladda Itoobiya, federaalka Itoobiya ka mid a innaga oo marayna waddadii lagu gaadhayay garanaynana shuruucda meeshii loo marayay iyo waddadii loo marayay oo aynu doonnaa inaynu noqonno killerka tobnaad ee dowladda Itoobiya, killerka Soomaalidana aynu kula noolaanaa walaalnimo, darisnimo iyo iskaashi, hase yeeshee siyaasaddeennu ay kala madax bannaanaataa. Intaasoo codeeya. Aan ismaqallo waxa weeyaan codkii waxa uu codeeyey in aynu ka waxaa loo batay oo ay maaragtay aqoonyahankii wax garadkii halkan isugu yimid isugu biyeen shubteen ama isku raaceen in aynu ka mid noqonno inaynu wax la lahaano killerkeennii hase yeeshee aynu ka doonano xaqii iyo xuquuqdii ay dadweyneheennu mudnaayeen, hadday noqoto gobolladii ay mudnaayeen, hadday noqoto degmooyinkii ay mudnaayeen, iyo hadday noqoto mashaariicdii horumarineed ee ay mudnaayeen deegaankaasi oo uu dulmi badani daashaday waqti dheer, inuu noqdo mid aqoonyahankiisa iyo waxgaradkiisa la maqlo, dadkuna ay helaan xorriyad, dimuqraadiyad iyo furfurnaan. waxaanan ku rajaynaynaa haddii aad ku dhaqaaqdo inaad cadaalad iyo xaqsoor samayso in qurbajoogto ay iyaguna kula shaqayn doonaan.